وحرنتي مانتا دمانتين شرف يا فرحه النوعه ان ندافر نو بوغان حقتي قرنك سومالان لغوسو اوريي وحرنتي دادال وين لو غلي حكومه دمانتا مدحوينه مصبيح وغامليهي دوينه وغشاي رنتينا مالنتي غولها وسيله لو سو قاداي وحن مرين ان سند ان سند كسوكايسو هذه هي البرنامج التي تقوم بها وسارة الرماد ببدا إن حلكي ما أنت الله صارين لسنة كهر إن كسور لما يسترتو حكتي قرنك سومالان بو غايرة كوبان ورنتي سي كوبان وعيد كستوقتوها لكارتو رنتي لغوصو كوبي تام معنى ذو حويان قرن والبوح لي أبترسين بوليه قرن ماذا ديو جرا قرن والبا أبترسين بوليه وابترسين تي قرنك سومالان وحويان وعسيدا حكتي قرنك سومالان سيدا على شيء عالم كوردني وضن والبوح إليه هاي ماشو كدعو تلدت كيسة وحيابها اللوغو مارتي اللوغو حشو لوك الدلحيس كيسة تاريخ ليسة وحبضا بكم رميا ما قارتوا آذي يد بنا مانتي مانتا فرحدوين نغطاي إن بو قاسي مددير اي نسويني مانتي نوصل بحو muhiimada maanta jeedeyno tahayna wax weyn maanta xogtaayno soo helnay ee soo urunay hawsha badal galiyay sidii loo faafin lahaa ummada reer Soomaaliland la gaarsiin loo gaarsiin lahaa qaramada caalamka ah ama dunida ajnabiga ah ee maanta wax badan uga dhameeyeen ogaashaha Soomaaliland iyadoo si loo gaarsiin lahaa isla markaana waxaanu kaleen rabnaa in xogtiisa maalahan kuma dhameystir mayso in wasaaraduhu la profile-keeda gaarkeedii iyadoo halka laga iyadoo si tix raacaysa hay'adaha dawladda iyo wasaaraduhuna in halka xogtii gaarkii ay lahayeen wasaaradu bay sameeyso oo marka laga hadlo caafimaad marka laga hadlo waxbarasho marka laga hadlo biyaha macdan laga hadlayo in xogtii iyagana saasu leeg ay wasaarad walba iyo hay'ad walba dawladeed bay idinay sameeyso yar insha Allah inuu ku dhaqaaqayna iyo inuu isa la sheegay inuu dad gaarsiino marka maanta laga bilaabo waan daahfurnay hadii telefishin la gelinayo hadii wargeysyo la gelinayo hadii whatsapp la gelinayo kaasa maanta ah xogtii qaranka Soomaaliland ay ku dhantahay oo inuu isla qaadanay oo iyadoo laga soo shaqeeyay muddo dheer inuu halka maanta ku daahfurnay ummada reer Soomaaliland kaas aan sheegaynaa wixii ka ka baxsanay maaha xogta qaranku waa buuga maanta ka gudaha furnay kaas aan martay sidii loo gaarsiin karo institutions-ka Soomaaliland gobolada iyo cidulbana waa lagu dadaali kaas aan maxaa noqonayeen maanta laga bilaabo ka faafinta rasmiga galaya insha Allah aad iyo aad baad maasantii assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh